faafayna dheeraad ah waxay ka soo baxayaan qarax dhimashay dhaawac sababay kaasoo maanta ka dhacay isgooyska sayidka ee magaalada Muqdisho. Yunus Duran Cali. Faafahinna dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay isgooyska sayidka bar kontrool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxa oo joogtiisa laga maqlay dhammaan xaafadaha Muqdisho waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Inta la xaqiijiyay waxaa qaraxa ku dhintay ugu yaraan 6 qof halka dhaawaca uu marayo ugu yaraan isna 15 ruux. Dhimashada iyo dhaawaca ka sokow qaraxan waxa uu geystay khasaare hantiyadeed waxaana burbur uu soo gaaray goobo ganacsi oo halkaasi ka agdhowaa waxaana sidoo kale gaadiid gaaraya 10 halkaas ay ku gubteen. Dadka ku dhintay qaraxan waxaa ka mid ahaa agaasimihii maamulka iyo maaliyadda wasaaradda haweenka Bile Ismaaciil Diiri iyo Cabdirashiid Sharaar oo ka mid ahaa saraakiisha golaha shacabka. Waxaana sidoo kale dadka ku dhaawacmay qaraxan ka mid ah ku-xigeenka xogeeyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Warar hoose oo aan helaynaa ayaa sheegay in gaarigan ruux la socday uu isku dayay inuu idhikaar uu ku soo maro kontroolkaasi balse ay ka biya diideen ciidamadii goobtaasi ku sugnaa qaraxana uu sidoo ku dhacay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxan. Weerarkan ayaa yimid iyadoo 12 maalin laga joogo qaraxii X-Control afgooye ee dadka badani ay ku dhinteen ka oo Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyaddiisa. Madaxweynaha Mareykanka oo hadda jeediya hadal ayaa hadal aad la wada sugaya ayaa waxa uu sheegay inuu qofna kaga dhiman dhaawacna jilin gantaaliyaha ay ku garaaceen Iiraan saldhigooda Ciraaq. Wuxuu aad u ammaanay nidaamka gantaalaha ka hortaga iyo feejignaanta ciidanka Mareykanka ka qabeen ka hor weerarkaasi. Wuxuu ku celiyay inuu dhammaaday waqtigii Iiraan ayaa cagujugulanayay qalalaasi ka wada lahaydo gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu ku adkaystay in jeneraalkii uu amray in la dulo Qaasim Suleymaani uu ahaa nin ka shaqeynayay fidnooyin badan oo ka dhan ah Mareykanka. Iiraan ayaa dhankeeda ku hanjabtay inay soo afjarayso joogitaanka Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Guddiga maamul dhisidda galmudug ayaa sheegay in la xaliyay khilaafkii ka jiray soo xulista xildhibaanada maamulkaasi. Maxamed Cabdiwiile Tuxu ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray. Guddiga farsamada iyo dhismaha maamul dhisidda galmudug oo maanta shir jiraayda ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka hadleen halka uu marayo soo xulista baarlamaanka cusub ee maamulka galmudug iyo waqtiga ayaa bilaabi doonaana qorshahooda. Gudoomiyaha guddiga doorashada galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya ayaa bilaabi doonaan soo xulista xildhibaanada cusub ee maamulka galmudug. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in dhowaan la xaliyay tabashooyinka ay qabeen dhammaan beelaha deganada galmudug. Sida aad la socotaanba caqabadihii kuwa ugu muhiimsanaa ama ugu xoogga badnaa waxaa ka mid ahayd oo annaguna aan sugaynay aynaanan doonin inaan ka hor dhacno arrintii ku saabsaneed ahlu sunna iyo khilaafkii ka dhex jiray maaragtay dib u dhisidda galmudugta labaad. Ilaahay baa mahad iska leh, arrintaas waan soo xalinay. Dowladda Soomaaliyana waxay gelisay waqti iyo dadaal fara badan oo aan kala go' lahayn. Akhiiranna ku soo dhammaaday in culimadiinka ahlu sunna waljamaaca oo ayaguna ka mid ahaay saamilayda siyaasadeed ee galmudug in arrintoodii laga soo heshiiyo isjiijiid dheer kadib la xaliyo, maaragtay muwaafaqo guudna laga soo gaaro, isla markaasna xildhibaanka 20-ka ahaa ee loo qoondeeyey ahlu sunna waljamaaca maalintii jimcaha ee lasoo dhaafay aan soo farafaygareynay, soo xaqiijinay, kadibna aan ka soo aqbalnay liiskii madaxa xukuumadda Dr. Sheikh Shaakir inay noo bilaabanayso maanta oo 8 bisha Janaayo 2020 soo xulistii xildhibaanada galmudug oo in muddo ahba la sugayay, kuwaas oo kamid noqonaya baarlamaanka labaad ee galmudug. Waxaan kaloo maanta iyaduna aan noo dhammaanay haddii alla idmo in aan sameyno ku-tababarista odayaasha dhaqanka habraacyadii ay mari lahaayeen inta ay soo xulayaan xildhibaanada kamid noqonaya baarlamaanka galmudug. Kadibna waxaan maaragtay isku keeni doonaa oo aan maaragtay dhaarin doonaa xildhibaanada galmudug baarlamaanka labaad haddii alla idmo. Hadalka gudoomiyaha guddiga doorashada ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Geella Xaaf uu ka soo horjeedo qaab dhismeedka ay wado dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdiwiile Tooxo, idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb. Ammaanka magaalada Garoobe ayaa caawa aad loo adkeeyey iyadoona dhanka kale sanad guridi koowaad ee doorashada madaxweyne dani caawa lagu xusiyo isla magaaladaasi. Cumar Maxamed Soomaane. Xafladan lagu dabaaldegayo sanad guradii koowaad ee ka soo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku-xigeenkiisa waxaa caawa lagu qabanayaa magaalada Garoobe ee caasimadda Puntland. Munaasabadan ayaa waxaa khudbad taabanaysa dhinacyo badan oo ku aadan waxqabadkiisa ka jeedin doona
مدحوين السعيد عبد الله الدني أمني مجلة الجروي عاصمة بنت لنا يا لؤد كيي وحنا جبت اللقو قبر يحفل ده اللقي عيدما أد أتر بذن أوباريا جديد كأيدت كشعب كأخ إيدونيا إن أي حفل ده كقيب جلان حبنا كترسن قلها وسيرة ده يسركيش عيدما ده يا لفلا يا إن أي جبجو كان نوضان حفل ده عاول اللقو قبر يوم مجلة الجروي سيكستبع حاتي قد بدا مدحون السعيد عبد الله الدني وكتشي دين دونو حفلة دان عاو اللقو قبانا يوم مجالة الجروة ايا وحا اوكو ايجي دونا وحقبت كا حكومة ديسا مدى دي سند كا حايدي اي جرتي هيا شا وحيابها وديرادة ساري دونو وحا كمي ده هشيسي دي بنتلان اي لقا شاي دولدها عالم كا قاركود دقال كا اي بنتلان كل جرتا الشباب ايا داعش او فريزما كل برلي ده قلقلا حريرك كده هي بنت لان يدولة فرال كصومالية أو أهد أحن كان معمول قبل جدا يقضب كلا هسي الشيء حفلة دنا يا نقون عيسى تي وجوه الرئيس القو قبته من جلدة جروة تنا يا مركي لا دورتي مدحوين السعيد عبد الله دنا يا كحجين كيسا عمر محمد صومنا إذا عدى كل مية جروة لهم شيء دعوة يا كده لا تو قبل قضاء عركابه او كدون تيدات شعبا او قبل كجبه دهوسي عبد المجيد عباس آدن يوار كاي نوصو درين حال غفا ياد انتي سدح كلانا داو عيا كسو غاري ميل عرقابا لغا قضا او كتا لديغان كقام قام او مغالدا كسمايو كحيغا ادنا عوقوي اقوفكا هد انتي او اها الميرا او تدبجير اهو اي كدون تي عرادا حال كا لبادا قوف كلانا اي داو عن نغضي لغي يعسبي تالك قودة مغالدا كسمايو اسيدا او اذا عدا كل مية او حقيجي قدوميها ديغان كقام قام gudoomiyaha ayaa sheegay in meesha maamulka deegaanka ay horay uga soo saareen digniino oo dadka looga digay qatarta iyo halista meeshaasi ka socotay balse aan la baajin karin aw wixii qadar ahi arro laga qolahay oo guyaha iyo laga doodo yaa filkaas ka dhacay asaak asaak ku dhacay waa hadda dhaw u dhacay mar dhaw marka runugu waa ku dhintay adigu umayn 67 jir meelahaas صدح وفو كلمة وداوة والله يسي درين وصدح والله في قليس بلن هذا روحة وميل سود بنتي وي وميل عرى لغا قطو عرى دي مركة تبكي وحبضة هي وداد مكسة بالعار هي المئية وحشي لاس وكلاء وي إيش مسیس من لاما قله ایو انت کار لگس و دلیگو هاست لاما دکینه ای انت هاست لگ جلو یا لهوله ایو هوله هم بالا قله ایو و این وح این قنا ساین جد فلان و حق جلو سی جلوی وح لگس و قله سراسا یه نقطه اوسا سیرا وح بدن بان ایش کوت حل کنی كربتان كذا هي كتحدريتان كذا هذا وقت عام عن سلاح هاي لواوي لجبت وقولوا كاي سجع وانو أمي العقف ربضم بانو خب حني إن إيش تدخلنا وكبت بعد ودوين إلى اللوجا عرورا ما شقط على أن ودوين كان اللوج باتينين وان لوجوين تذكر عندي بقول سوى قارين بانو قرش إلى العقد لو خب حنا ما قرت هذا هو دواء وح إلى هاي وقري وقري هنا بلوا من مرة ذكرى وح قرن بها هنا سداسة ماش وسداسة الحالة ده سداسة أنا شيل خور عادي عبد المجيد عباس هذا فانتاستيك كي إن إن كسمايو عطبية كترسل ملتريك سوماليا يا توبر لوغو سوحري مقالة ذا بايدا ويا قبل كباي أحمد صادق جيرو عيوار كاينو صدري waxaa maanta toobar soconayay muddo laba bilood ah loogu soo xiray magaalada Baydhabo cutubiye ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee qaybta lixdanaad toobarkaas oo ay bixinayeen saraakiil ka socotay dawladda UK ciidamadan toobarka loo soo xiray ayaa loogu talagalay inay qayb ka qaataan howlgallada lagu la dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidii la isugu furi lahaa wadooyinka xirxiran ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya way go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab sida ay goobta ka sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee qaybta lixdanaad taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta lixdanaad jarnaal maxamed shaqa abdullahi xirow oo ku sugnaa goobta tababarka loogu soo xirayay cutubyadan ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa ugu horeen u mahadceliyay dawladda UK sida ay gacan uga geysanayso dib u soo noolaynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka sidoo kale waxa uu la dardaarmay ciidamada tababarka loo soo xiray
isagoona kula dardarmay inay waajibaadkooda ugu tan sida ugu wanaagsan isla markaana ay ka dhabeeyaan la dagaalanka maleeshiyaadka al shabaab inaa geekani aan arday mid bala tartanka runti lamaad oo qaybta xadmad oo kan kuma jahdi oo barkii muddo lamaad bilood ha wadeen deelan faraxsan aan may ed ed arday kama hadnaqay aan saraakiishi iyo madaxda UK suurta galiyay ani arday ciidamadan qurux badan horteen sirin geek aan najahayn aan tobarkii casriga ayo siyan markii aan haynaa ciidamada horteen sirin bayba way nasiib helayna aniyo qaadan tobar casri ah oo waqti gaaban ah oo lama bilood ah aan siyad week ah ani arday ka afnaxeen geekana awood leeyin ani arday adoo kisho meel kastan sidan waan burburiyaan aan sidii waqtiyo inta garaan in haddana iskuma dhanhayna saraakiisha ciidamada xooga dalka ee qaybta lixdanaad ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamo qayb ka qaadan doona la dagaalanka maleeshiyada al shabaab iyo sidii looga adkaan lahaa dagaalamayaashaasi axmed abdulqadir yarow axmed sadaq radio kulmiye baydhabo